أنا من مقدش وقحوتي ومجالة قحوتي عاصمة اللوجستية أنت إذا بدل ومجالة قحوتي أنا من مقدش وحشيش ما نقط مال الله مال أنا حشيش إذا أبو حين أركي مش I have been to every corner of that city ومجالة ملبون مر حشيش بام ملوبيان فون حمى عذر بوكين يا دتك كله ولا عذر بوكين يعني هديان حشيش كله قاضي مجالة بام مقدش مليون كبير بركة أو جيران أي كله ليهين وضع هجاك سنود مرتو وضع هجاك سنود مرتو ما كان مكرمة وجوين intii mid tagtaan ba garanayo hadaad istidaado marka mukarrama intaad halkii airport ka soo dhaqaaqdood dhankayga kala tagtaa dhibaatooyinka ka qabsanays waa maalintii dahabeenkii lama socon karee tii habeenkii lama socon karee maalintii hadaad booreegto aruur far badan in baad arkay oo intooda badan ay qaawan yihiin aruur far badan oo isu dalaleed arkay institutions aan jirin oo shaqeynayn anba xafiiska madaxweynaha togay ilaa guntiisa socda anigu wax shaqeynaya aanan soo arag كنت أقول كرتي أنا هين absolutely incompetent frighteningly incompetent ك يعني كرت الرضا كعب سيسي وكعب صون الصابة كرت الرضا تقول مش أنا واحد سوق على مال عن السري ورد ملا مجاله نقشة ده ملا قف أجنبي يا بطاي بده ملا مركب دب كين نايكت الله في الروض الصح صودا لقوا هو جاي واحد مد بكبري صودا وحد أركيس أن يوتريشن إن أنا وحبا عن النفلة for years and years and years سو بحبا المرمر هرو سوكا مثلا كبايس كي شو سكير لكم بيا تدق سوكا كعيا لهذا لهذا يبرك ملحس أم بدي مقالة دي وبو حدو دات في السعودان بعد لحس عطاد هيك سباب ورم بلو قد قد فقر كسومالي يعني يهلا يا يضع عاصمة دي وليبة تهاي وحوغاقة وحوغاقة السوبة غيري يهلا هل كان با انتي سبادان لغعنا حرونت عاصمت فقر جيالة سمال الآن عاصمت جيالة أن وين عودوا بالله استمالي غلبا ما يقبو قاطي ما يقوه ريو حقاتي مقدشو ما يقل لبعض نحو قاطي هرقيسة سمال الآن وفانتين لبعض ما يقبر كالسكو ايغو واسكو ميد وحيو مقدشو كيوري ايو هرقيسين كيوري موقت مركا midka kale dibka kale haysta ina soo tar dibka haysta wax weey magaalada birta keega hargeysa ayuu guri ka qatay guri yar ka qatay ka bacad mushkada jirtay wax weey arooyinka marku soo tooso oo kaba soo gashado sida uu ino sheegay ba tii magaalada marku soo maro albaabka saasi kaga furay albaabkiisa ka soo baxo wuxuu la kulmayaa dad masaakiina dad guriga hor taagan dad wadada marayo wax iska dawarsanaya wax raadinaya dad arsaaradoodi meelaha ka raasiraya boor iyo siigo la kulmayaa waa marka wadow marka wadow inu yiraa moogtay dad sareysan ma la kulmaayo dadka jooraya Soomaaliland oo dhawaan ka jooraya Hargeysa ka jooraya tii wuxuu idin sheegay wuxuu ino sheegay wuxuu ino sheegay inuu iska yar inuu nin kharashaysan yahay xogaa lacag ah iska haysto magaalada Birtigeeyu degan yahay boorkii siigada aroot la kulmo nin laakiin mid baasatay ila samatarde oo badaw wadow nin oo badaw weeyaan iyo la ilaaha illallah wadow waa badaw wuxuu haayay inuu magaalada inta uu degan yahay inuu siraa iga rusheeyay ee siigada iga naba subaxiin wala siigada intaa subtoos in kor intaa meeshay ban war siigada halayga naba oo shaqada ka shaqaaleysiyo ayay ahayd oo yiraa in dadka masaakiinta baa joogara in walba uu yah wax yar gunay gacan u geeyay moogta yiraa kuma arki karo ayay moogta laakiin oo ay bidu uu iska soo toosay wax mooday Mareykanka ka soo guriga Mareykanka uu deganay oo ka soo toosay wiis mooday markaas uu deenday orne warba siiye xagee xalay u hoyday leen xalay oo lagu saaxdo waa marka wale odayga odaygu meeg buu noo qaatay waxba meeg ku qaadan mayne odaygu wuxuu odaygu magaaladii buu degay bartankeegi dabeed ay rooti marku soo tooso oo kaba gasho albaabka iska furo wuxuu arkaya magaaladu siiga boot boodadii oo rafa ee muxuu ha dadkii hoos iska bisaarsan laba miskiina ma afar miskiina guri horti sa taagan waxba arkay wixii marku arko rinay xagee toogtay ilaa xad inkii saxda wuxuu runay ha where are you now amradina america oo african jogamiya marka laakiin odaygu wuxuu ilaabay inuu dadka u rusheeyo oo yiraa war guri horta iga rusheeya oo siigada iga naba oo halkan marmar iga dhiga oo ma garanaysa Allah subhanahu wa ta'ala dadka masakiinta ku xeeranaa meelaha joogana inuu yiraa yaa nin walba $2 $10 yaa taa xaqashaa uu siiyo moogtay wara guri horta iga kuma arki karo ayay ahayd odaygu waxba seegay moogtay war odaygu waa badaw weyn iyo miskiin kuniyo odayga hal daayo odaygu xogaa
markaad singlenimo ku raagtana waa dhibaato moogta oo waxa weeyaan waxa ku khayraya gidaarada moogta marka odayga hala yaabina odayga hala yaabina odayga soo dhaweeya odayga mid kale wuxuu ka naxay doorashadii bay gelayaan muuse iyo cerro iyo faysal baa ku tartamaya ayuu ka sii naxay waxa weeyaan wuxuu ka sii naxo kale meeshii muqdisho oo dee iyaguna daaqadda ka soo tuuray iyo hargeysa imankana dee dadkii u raxinayay saa u dabay yaacayo iyaguna sim u bineeyey banaankii moogta marka odayga cid ugu soo dhaco odayga waa naxay odayga waa ka naxiseen reer somaliland inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun waa ka naxiseen odayga miskiinka reer somaliland odayga hala daayo waxaa leeyahy odayga niyow waxba xabsiga hau dirino liintaa soo siinina odayga iska daaya iska nafiso oo yaa waqtigaa iska qaate waana sabatr waa ku salaamaya inaad waa ku salaamaya hargeysa ku soo dhaweynaysaa sheedaanka iska naar wadooyin fiican baanu ku marin doonaa ninkaa ku kaxeeye gaadha ku saaraye xusbiga ku jira niyo wado xun ku mariyey niyo wadooyinka fiican qurux badan lenu ku mariyaba maermoguu sameeyey naa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun waxaa malaha waa mar kale insha allahu tacaala marka sabatrow ina sabatrow ku salaamaynaa sdeji sdeji xaaladda deji waxaa meeg hanoo qaada meeg dambe hanoo qaadanin dee sdeji niyo xaaladda deji meeshu waa afrika maaha mareykane mareykan ma joogta afrika joogtaa xaaladda deji xaaladda deji waa idin salaamaya reer somaliland guryo gabanimo khayr baan idin rajanaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa igama xanaaqaan ha ka xanaaqina odayga ha ka xanaaqina ka xanaaq mele wanu iska saamaxaynaa wanu iska dayaynaa ha iska nafiso inuu huweynankeeni iska daaya ha iska ceeshe ha iska hadleya mushkila male marmar ba iska fataaya khayr baan idin rajanaya wadin salaam asalaamu calaykum wa rahmatullahi wabarakaatu